لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، وربنا أبانا حي ولا أبتي ما تشوقو ولا أدري ما تشوقو إلى أي مصيبة نقول إلى أي مصيبة نقول ولا أدري ما يكل كعيسى فاي ولا أدري ما أركن ما قرني ولا أركن تونو يا الله علي يا مارسية نرشي ما تقعيني سين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي سلام يا دمان شعب كسوماليات مال والبو دونك هاد كجوكتان سو البو مقل اي موقيقو ادين سو غاريو اي ساعد والبو دي داوانيسان ولكن عبد الله مع الحسين وعاكو دا سعوتان شانل كان قروح دا قويسكتو اي بيشكا فيسبوك عن كل النهاي اي نارورة شانل فضلا هادي اذن ولي سو بوقن بيشكا نغا فيسبوك اي نارورة شانل انتا سو بوقتو سو فلو غري وحي تالي تسالنا قيبت مسنجر كان نغرب وانا كوسو جوابي دونا هادو ربرا لك النقضو چنل كهدي ادكو عصوب تهينا فضلا سبسكرايب سار موقال كان هديو كسو غارينا لايقري وحي تلي تسالنا قيبتا كومنتيغا نوغو سوقر مهد سندين ولا ليال سيدا الله سعو تانبا ان موقال واحد جري شالي ان كوسو شير غري چنل كنغا نرورة چنل كوسو شير غري باجري او دادفر بادن يرادين وان فهم ويني قبل وحي كهال لسو انا قونا واحد نسلها بل موقال bulshada Soomaaliyeed la wadaag walaalayaal sida idin muuqatay gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed waxay ku sugan tahay wadanka Jarmalka ayay joogtaa meel kama ayay ku xareysan tahay meeshaas kamka waxay gabadhan joogtay muddo 5 sanadood ah 5 sano ayay kamka ku xareysnayd 5 sanadood jaamacada looga soo baxay adinkana waa ogtihiin midaas in muddo 5 sano ah dhalinyaro kale oo rag iyo dumar isugu jira Soomaali ah bay diris la ahayd oo isla deganaayeen oo isla ceesheen oo isla joogeen dhalinyaradii marka rag iyo dumar ka ahay Soomaalida aha oo ay isla joogeen meesha in qof bisharciyiisu markuu u soo dhac meesha uu ka tagay uu faarujinay uu ka tagay guud ahaan marka dadkii Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ka isugu jiray oo diriska ay ahaayeen dhamaantood sharciyeeba wada heleen meeshii bay ka wada tageen ayada marka 5 sanadood wax sharci ah ma aysan helin soo marka aniga tayda iyo tiina way noo dambeynaysay bal in yar oo kamida muqaalkeeda argagaxale oo dad fara badan oo Soomaaliyeed runtii ay aad iyo aad uga argagaxeen aadna runtii uga damqadeen aadna ay uga naxeen wax laga xumaadana dabcan uu yahay wax yar oo kamida la daawada la ilaaha illallah la ilaaha illallah qatiya baliga taagay Soomaaliyeey marka saaniga tagay idaaya amaanisiya aniga nin baa idalay qabriguna maata jooga maata hooyaanahay aniguba hooyaanahay ilmaheedii arkin 5 sano warbilaabaanahay waraabtii ma joogo waraadeerii ma joogo ilaahay ma siibay nigurid walaaladay way kala kacaysay faaye walaaladay ma arkin ma garanay waa arki doono ya allah nolosha waa igu ciyaari seen way waratay waxay ku xamba qabo waxba ma qabo alxamdulillah dadkeena soomaaliyeed dabcan dhaqan bay ka tahay inta anigu aan ka arkay geeyi soomaaliyeedna aan joogay qofkanaga waalan anaga sii waalna qofki isagoo xitaa inuu waa sharab oo soo socda ba anaga ka sii waalna qofkii waa la caynaya qofkii waalna tii waalneed kii waalna ciyaalkiiba dhagxeynaya halkii la rabay qofka markii laga dareemo qaybta waalidu inay soo heeso halkii la rabay in qofka la baxnaaniyo meel lagu xareeyo quraan la saaro la baxnaaniyo miskaxdiisa la dejiyo halkii la doonayay dadkeena Soomaaliyeed kii waalna iska badaay kii ay soo heesay oo laga hortagi karay waalidiisa ayaa laga sii waalaya soo marka gabadhan waxa ay ka cabaneyso waa idin soo wada waa idin sheegaya laakiin meesha waalida qofkan markaad aragto oo muqaaladeeda dib aad u raacdo oo aad sii raacdo in qof waalan uma eka dabcan waa qof iska caadiya oo baraheeda bulshada isaga jirta muqaalkeeda marka la isoo diray laakiin aad barnuti uga argagaxay inta kale marka waa idin sii wada bal horta intaan yar ila dhageysta ahba ma qaba waxba ma qaba waxba ma qabo miilkaygu dhan yahay soomaaliya hawla fudan baa waasen soomaaliya hawla fudan baa yaru ku tiseen soomaaliya hawla fudan baa qabriga u dirteen laa ilaaha illa allah maxamed rasuulullah
أنا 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 لا أنا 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 واي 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 باي واي تركي وانا سيدي تاكا سويستاكي قبي عالت كما سيكين قبي عالت كما سيكين وعلا افتاد كفر ايو الهي باي حكومة عليك عليك نين بالعالم ايبا حكومة نين بالعالم ايبا حكومة وحادو تين دها وحادو تين سمية ما تهدان امو سيد افرسانو ما تما امو سيو ما تبا مسيا اريني ما كنتي بس كعب علي كنتي ليا لا يا كاسر لا يا كاسر زواري فراي انت دورك سوتشيتو ايقال ايقال سبيل سباليس لاك سماري لاناي دول كالي كنتي ليا ايدا لي كنتي ليا كردي على راسي سيادو الهيسن اوي اوي كردي عدو الهيسن او دول كوكي سوكو بي ايا ما تدوري لسكو لي تجاري باي والله انا بسيقين ويني كاركي اقلقي ويني كاركي اقلقي ويني كاركي ويني كاركي سوماليا ويني كاركي بري بركا بحو ايش البطاقاتنا هذي لا يو خارسينا ويوارتا لارغيا هذا اسخاوينا ويدبتاهي ويسخرانة ويال عدو السوماليا وكا حارتا يدباتا وكا هكا يجيسين موالا موالا لكن هكا سيستكتين لما السوماليا بركا دي ديرو توشيقي ايالا دوري قصب العليق فلوغي يا باي waxay tiri laba qof oo Soomaali ah markii aan jiiday arintoodayna u fuliyay doonayaan in ay qasab igu fuulaan ajaib in markaan u soo daadigo gunta hadalkayga markii aan u soo dhaadaco gabadhan waxa ay ka cabaneyso waa dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyin baan u geystay sidee ayaduba afkeeda ka sheegtay gunta aan taabto dadka ay ka cabaneyso sida gaarka ah ay u leedahay dhibaato igu hayaan waa dhalinyarada turjubaanada ah wada walisooda ugu yahay meel walba ay joogan wadamo kasta ay joogan dhalinyaro Soomaaliyeed oo turjubaana oo meelaha immigrationada oo dadka lagu wareesto ee meelaha macnaha waxa weeyaan interviewyada lagu qaado dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa macnaha waxa waaye ka shaqeeyo jooga soo dhalinyaradii bay markaa iyadu ka cabaneysa dhalinyaradii dadkii isla deganaayeen oo Soomaalida ah dhamaantood sharciyadii way wada heleen iyadii markaa muddo 5 sanadood ah mar walbaaba warqad baa u soo dhacda malaha rajagti ah ayaa u soo dhacdo soo markaa iyadu markaa waxay tuunsan tahay dhalinyaradan dhalinyaradana waxay leedahay dhawr mar bay aniga isoo damceen oo ay rabeen inay aniga macnaha wax weeyo la tuntaan anigana waan ka diiday soo markaa xagga ay igaga jirayaan hadalkeedo markii la soo gunaanado dadka dhibaatooyinka ku hayo horta waa dad Soomaaliyeed soo markaa dadkii markii Soomaalidu dhamaan sharciyadii wada heleen oo ay ka wada tageen kaliyad ba soo hartay gurigi iyo meesha ay deganid kaliyad ba ku soo hartay markaa maxay dawladdi markaa maxay sameysay dad kale oo ajaniba oo aan Soomaali ahayn ba la soo dejiyay meeshi oo rag ah sida ay sheegtay waa kurdiyiin ba ku jirta waxa ku jira marookiyaan ba ku jira tunisiyiin ba ku jira en siriyaan ba ku jira adigu qulihan wadamada carabta ka kala yimid oo de kala qoomiyada ah ba gurigi la isugu keenay marka waa iska ogtihiin qof dumar ah oo dadkan kale carabta aan dhaqankooda garinin oo la yiri hal meel baad ku wareeg kuuda xariisintiin ee halkan wada jooga kulayda anigu qurbaha ma jiri oo ma ogaan kare laakiin markii warkeeda la soo ganaanado noocaas uu ogyahay muqaalo kale ayaa jiray oo xoogaha laakiin aanan soo daan laakiin aan maxay ayto ay fiidiyowga ku qabaneyso niman carab ah oo tagtaagan macnaha saa u tagtaagan waxa la dhinay nimankaas macnaha waxa waaye een raba inay aniga ifar xumeeyaan oo ay kufsadaan markii la isku soo wada doobay markaa gabadhan waa gabar Soomaaliyeed mentally ahaan inaguna waan sii waalena hadda waxay leedahay markii aan baxo oo aan bal dadka u tuugsi tago aan wax soo weydiisa amaago waxa la ilayahay way waalanta waa qof waalan ummadii oo dhan waxa la iga qaadsiyay shock ummadii dhaw iga shoogeen waa tii waalneed baa ilaahay ko hadii aan hadlana waxa la ilayahay bay tiri way sirqaansan tahay oo khamri bay cabtaa marka meel aan ku fakado ayaan garan lahayn markaan isku soo goonaynaa hadalkanaga horta gabadhan waa gabar Soomaaliyeed qabiilkay doonta ahato waa gabar Soomaaliyeed
gabadha Soomaaliyeedna mar walbaaba qof kasto oo ku sinji ah oo ku Soomaali ah waxa loo baahan yahay dibkeedu inuu dhibo dibkeeda inuu ka damqado oo garab istaago jaaliyada fara badan baa jooga wadan kasta jaaliyad buu leeyahay oo Soomaalidu ay ku leedahay wadanka Jarmalka waxaan u maleynaa Soomaali aad u tira badan in ay joogan de sharci dawladdi haday u diiday uguma qaadi kartaa kaamkan lagu xareeyay at least intaad lawyer u qabtaan de Somali community inta isugu tagtaan ayaan dhawaytow banaabaxay sameeyneen oo sharciyada aad ka cabaneysiin ina macnaha waxa weeye gabadha inta isugu soo baxdaan lawyer u qabtaan aad dhahdaan at least bal meel Soomaali ay joogto gabadhan la wareejiyo intaaba ayada xataa naruura u ah haddii xitaa qalad ku jirtay waxa saxayo qaladkeeda oo dib u saxayo wanaagaan loo sameeyay sida loo garab istaagay laakiin qofka haddii xitaa qaldan yahay oo ay dhacdo aniga day xugteeda ma ogi gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada aan ku arkay haddii marka geesaha laga wada istaago oo mar la yiraado way waalantahay mar la yiraado way isirqaansan tahay haddii qofkii uu sii fogaanaya ma soo dhawaanayo soo marka dadka ajaanibta ah oo ay ka cabaneyso oo ay leedahay waan ka baqanayaa inay kufsadaan bay doonayaan waxa loo baahan yahay dhalinyaro ka damqato oo garab istaagta gabadha inay hesho micnuhu ma aha in qabiil la isku heebsado ee waa in haddiiba waddankii laga soo tagay waddankii haddii laga soo tagay gaal kasta oo ka hor imaado qabiilkaa doonto ahow Soomaali Soomaali buu yahay adigu qabiilkaa doonto ka soo jeed gobolkaa doonto ka soo jeed min Ras Kaboni ilaa Ras Caseer gobolkaa doonto aad ka timaado ninka gaalkee ka hor imaado Soomaali Soomaali buu yahay isaga uma kala soocno laakiin inagiiba iskala soocno war maalintaad waddankii ka soo baxdeen baa la rabay inay idinkugu dambeyso magaca qabiil hebel oo meela iska dhigtaan oo aad ka xulataan Soomaali waayo magacan qabiil hebelka aad ku dul suuxsan tahay hadduu wax tarayo de dalkaagii kaamu uusan soo rari lahayn dalkaagii baad joog lahayd oo maanta qof adiga kula mid ah 9 bilood lagu dhalay gacanta intaad horsato ma aadan ku hoos noolan lahayn waa xaqiiqda markaan isu sheegno soo marka gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed waa dhiban tahay kulli hooyo Soomaaliyeed waxa inta meel soo istaajiyay nooca uga hadashay waa dhibaato jirto qof caafimaad qaba oo tamam ah oo dhibaato aysan hin oo isu dul saaran tahay oo dhirigsan oo cunayo cabaya sharciyadeysa heesta xilligu doono dulay xilligu doono imaanayo nooca uma hadlayo waa dhib haysta waxa hooyadan Soomaaliyeed ka hadashinay wallahi erayada aadku u xanuunka badan waxa kamida agoon baan ahay aabahay isagoon arooskayga arkin buu dhintay arooskayga aabahay muusan ka soo qayb galin hooyana walaaladay 5 sano ka hor bay ugu dambeysay garan maayo xilligan arki doonana qofkan qof isdhiibay waay gaaladuna intay doonaysay waay marka qof noocan oo kale isu dhiibay gaalku waa intuu doonayba waa jaanisada uu rabo oo la qofka waa mentally bal gudka hal geey waa noocyadu ay gaaladu rabaan oo macnaha ay rabaan inay ka faa'iideystaan ay rabaan wax annaga markan laga rabaa inaan u dirnaxno oo qofkan garab istaagno si kasto oo gabadhaasu u qaldan tahay ama ay qalad ugu jirto haday aragto diirnaxayo ama garba garab taagan oo tusinaya Soomaalinimada waxaan aaminsanahay wax walba ay ku qaldaneed inay dib uga laaban doonto haduu Ilaahay raali ka noqdo wallahi muuqaalkeedu aad buu u argagax badan yahay waa muuqaal aad looga naxayo way calool hadlaysaa qalbiga ayay ka hadlaysaa gabadhaas soo marka Soomaali dadka waliba Jarmalka joogo waxa idin ka rajaynayaa insha Allah ta'ala gabadha intaad garab istaagtaan in aad siin doontaan garab walaalnimo inaad siin doontaan ayaa idin ka rajaynayaa biidnillaahil kariim gobol hebel iyo magaalo hebel iyo qabiil hebel bay ka soo jeeda waxba tarimayso muhiimaddu waxaad badbaadisay gabar Soomaaliyeed at least inta lawyer u qabtaan dhaha dadkan macnaha waxa weeyaan waxay dhaha degantay waa rag isku deegaan ma aha isku luqad ma aha isku sinji ma aha isku dad ma aha qof Siriyana oo Siriya ka soo jeedo iyo gabar Soomaaliyeed tafarqiga u dhexeeya waa la dareemi karaa intaas bas inaad ka caawisaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala idinkaga rajaynayaa biidnillaahil kariim waana rajaynayaa insha Allah ta'ala gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan muuqaalada dambe ay soo duubi doonto inay noqon doonaan kuwa farxadeed oo dadkii Soomaaliyeed ee markii hore ka naxay farxad geliya biidnillaahil kariim aad baa u mahadsantihiin muuqaalka ayaan doonayay inaan idin fahfaahiyo oo sida ay wax u jiraan idinkugu sheego intaan muuqaal kale mid dib isugu soo laaban doono oo laakiin Cabdullaahi Macal Xuseen waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.